maamulka degmada Buule Burde ee ciidamada xoogga dalka qaybta 72aad ee ku sugan degmada ciidamada AMISOM iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada ayaa maanta ololal lagu nadiifinayo goobtii shalay uu qaraxu ka dhacay ka sameeyay maadaama ay shakiliya ee degmada u furneyd ay tahay garoonka diyaaradaha degmada Buule Burde ololaha nadaafadeed ay sameeyeen ciidamada qaybahooda kala duwan maamulka iyo bulshada ayaana waxa ay muujinayaan sida ay isugu duuban yihiin dadka degmada balse ururka argagixisada Al-Shabaab ayaana dadka ku dhaqan u ogoleen wax horumar ah maadaama ay 8 sano ay go'doomiyeen degmada ayna maaganaayeen in ay garoonka diyaaradaha mar kaleba ay ku soo rogaan Goondoon balse ciidamada ayaa wado dadaalladii lagu ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab gudoomiyaha amnigaha Cismaan Geedi Cilmi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dartooda ka dhoofitaanka garoonka diyaaradaha uunan u xirmaynina waxaan cadeynaynaa maanta waxaana garba taagan waa taliyayaashii ciidanka haddii yihiin kuwii Soomaalida iyo haddii ku yihiin kuwii AMISOM maamulka degmada waxaan cadeynaynaa maanta wixii yaraay ee dhumaalaysiga ah ay ku sameeyeen garoonka degmada Buule Burte inaan saaka ay seef tahay waqtigay doonta ay ku degi karaan diyaaradii ku degi jiray waxaana garab taagan taliyayaashii saaka halkaasaan cadeynaynaa wixii yaraa qulqulootooyinka ahayna ay dhamaadeen adduunkayna ka jirtaa dhuumashaasha iyo wax yar ay gaadaan nimankaas argagixisada ah marka intii oonbay sameeyeen abaanduulaha ururka 41aad guutada 5aad qaybta 72aad maxamed muumin cilmi ahna ku simaha taliyaha ururka ayaa sheegay in ammaanka garoonka uu yahay mid seef ah diyaaraduna ay ka duuli karaana waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan markay arkeen garoonka waxyaabaha ka dhacay inay isweydiiyaan garoonka haddoo waardiye ma lahayn iyo xagga abniga inay wax iska weydiiyaan waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaday dhagaysanaysaba inaan u caddeeyo garoonkuna waardiye lahaa uu abni ahaa haddana uu seef yahay iyadoo xabaddii socoto oo lala dagaalamayo kooxahii shawaadinta ahay oo ay ciidankii ay hortaagan yihiin inay la dagaalamaan inay intay u soo dhuunteen hal guri laba guri oo meel laga dhisay oo loo dhisay garoonka ahaa nasashada qololkii nasashada garoonka loogu dhisay dadka shacabka ay ku xireen bam waxyaabaha qarxo ay ku soo abaabuleen yacni ay ku soo samaysteen meelihii ay kooxaha ay dadka ka dhibaateynayeen ay ku soo samaysteen ay ku qarxiyeen waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu caddayno garoonku inuu abni yahay laga bilaabo maanta inuu garoonku saaf yahay abnigiisana aan ka shaqaynayno dhammaan ciidamada qalabka sidan ay u taagan yihiin gaar ahaan qaybta 27aad gudoomiyaha degmada Buule Burde Axmed Mahad Nuur ayaa dhankiisaba sheegay in uu seef yahay garoonka duulimaadyadana ay bilaaban doonaan wixii yacni ka dhacayna aan ka xaqiijinay yacni aan yacni nadaafadiisana ku dadaalnay wixii cadeynimo kalena aan samayn doono insha allahu halka soo dhawaada bacda saxaafadda waxaan u sheegaynaa in garoonkii uu ammaan yahay muhiimadda Zakariya Cali Raage warbaahinta qaranka Buule Burde.